oo maanta noo suura geliyay inaan goobjoog u noqono una soo xirno dufcadii afaraad ee ciidamada booliska dowladda Hirshabeelle. maanta ciidamadan xireynana sidoo kale aan u xireynaa tababarka uu sidoo kale u sheegana waa ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabeelle. waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddo dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraaya daruufaha kala duwana. waan u mahadcelinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. tale waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadka dhalinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo. runta waad ku mahadsantihiin dhalinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo waqtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. waad ku mahadsantihiin maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. runtii waxaad ogtihiin dalku waxa uu ku jiraa xaalad dagaal oo ku jira. nimankii khawaarijta ahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyay intiisa badan. waxaa la gelaya haddii ilaahay raalli ka noqdo phase 2-gi ama qaybtii labaad ee dagaalka la gelayaa. waad ka qaad qayb qaadan doontiin haddii ilaahay raalli ka noqdo. laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socda ee khawaarijta dalka looga xoreeyay u diyaar garooba. mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaana runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa idinkana waad ku ammaanantihiin. maanta laga bilaabo tababarka waa idiin xiran yahay. waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen aad iyo aad ad u mahadsantihiin. tababarka waa idiin xiran yahay.